anigoo magacaygu yahay suldaan suleymaan cali ismaaciil, reer awdalna ah. Maanta cumrigaygu waxa weeyaan 91. Muddo badanna suldaan baan soo ahaa 100 sano. Da'daa haddaan jiray maanta inaan waano iyo wax sheeg iyo dardaaran bixiyaa waxay la tahay waa waajib. Waxa aan ka hadlayaana waa ii soo socdaa. Horta waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanan leeyahay hambalyo hambalyo, xilkana Allaha kuu fududeeyo. Taasi waa intaa. Beryahan waxa socda xadka wax ku saabsan oo saansaan dagaal u eg. Muddo dhoweyd waxaan maqlayay wasiir koonfur ka yimid baa yimid badhan. Halkaa wixii ka bilaabmay wuxuu maanta joogaa ciidamadii Soomaalilan oo ruqaansaday oo la sheegayo xadka gaadhay iyo dhiggoodiiyo soo hor jooga. Arrinta inaan ka hadla aan doonayaa waa taa iyo xadka. Muhiimaddaydu waa sidaa: madaxweynaha laga bilaabo ilaa ciidamada, waxaan leeyahay gardarradu way soconaysay muddo badan. Xuduudaha difaacoodu waa waajib, waa muqadas. Dulqaadna ha lagu daro. Biyo fadhiya kuwa socdaa kiciyaa la yidhi. Dee duulaan baa ina kicinaya innaga. Intii la dulqaadan kara ha la dulqaato. Soomaalilan halka aan kaga baxo. Waxaan leh walaalaha kale soo duulaya, gardarrooyinka daaya. Gardarro keliya maaha, gardarrooyin badan baa oon sheegayaa aad wadaane daaya. Xuduudaha aan ka hadlo, xuduudaha waxaa loo dhigay Soomaali kuwa khuseeya. Haddaan soo qaato Kenya, Itoobiya, Jabuuti, kuwa badaha hawada, intaasiba xuduuday haydo ajnabiga sameeyey. Ummadihii haysan jiray dalalka iyaa dhigay xuduudaha. 60-kii waxaan idin xusuusinayaa Soomaaliya dowladdii u horeysay wasiir bay dirtay iyadoo xidigtii 5 gees lahayd wadataa. Axmed Yuusuf Ducaale dirato Masar buu tegey. Wuu isku raray dadkii aan xuduudaha la lahayn. Xuduudaha wixii laga yidhi haddaydaan war u haynin qoladiinnan koonfur ka soo duulaysaa dadka dibutooyda. Xuduuduhu Afrika oo dhan iyo ajnabi kale iyay wada khuseeyaan baa layidhi. Sidaasaa la isku wada sudhan yahay layidhi. Xuduud halkeeda imiga laga dhaqaajin karayaa ma jirta baa layidhi. Malaha raggii arrimada ogaa waa idinka dhammaadee dadka tooyda. Xuduuddaa yareed yaraysanaysaanee gudbani xuduudaha unbay la mid tahay bismillaysta. Taasi waa gardarro. Garid la'aantiina waa gardarro. Mid kalaa gardarraa xuduudaha aan sheegay ee aan la leenahay dowladaha kale. Haddaan masaal soo qaato anigoo kale, Jabuuti qoyska iyaga badhna Jabuuti buu joogaa, badhna xagganaan ku joognaa. Itoobiya halkaa jufa meedheer marka laga bilaabo beerta iyada xuduuddaa kala goysa, walaalahay badhna Itoobiya joogaa, badhna xagganaan ku joognaa. Kuwa xaggaa joogaana annagana soo damci maayaano odhan maayaan Itoobiyaan ku darayna iyo Jabuuti baan ku darayna, annaguna damci kari mayno oo odhan mayno. Dad Isiraan naga jooga Itoobiya oo waan ku duulaynaa odhan mayno.
dad aan wada dhalannay baa Jibuuti jooga, waan ku duulaynaana odhan mayno. Taasina waa gardarro labaad ood samaysaana daaya. Gardarro labaad weeye xuduudda dira. Waxa kale oon ku daraya, xalay waxaan maqlayay meeshii wasiirku cishada dhaweed yimiday ee uu reer ahaan ku yimid dadkii joogay oo leh, annagu waxaan nahay Soomaaliya ee Somalilan ma ihin, waxaan jeclahay inaan xalay maqliyo. Taasi wax jira ma. Haddaba waxaan leeyahay, wixii xaggeenna Soomaalilan dhexdeeda qalad jira reeraha xadka ku dadbanna, dee waxaan leeyahay ha loo fiirsado oo laba lugoodintu waa dhibaate, ha la daayo laba lugoodinta oo walaalaheenna kolla dee Soomaalilanta ah, kolla Soomaali weyntiihi xuduuddaa dee xukumayse, laba lugoodinta ha la daayo. Soomaalida waxba u taariikh ahaan jiray oo gabayada ayaa had iyo jeer la cuskan jiray. Laba gabay oo yaryar baan soo qaadan, mar waan ka hadlo xuduuddaasoo waxaa dhihi innagoon baraarugin markii layna kala boobay. Baarliin shirkii lagu qabtay bedowda loo koodhay ee beledka Soomaaliyeed buugan lagu qaybsay, Baritaaniya haysan jiray teendambarigii, boqortooyadii bay ahayd meesha reer Yurub. Baal dahababa lagu qoriyay meelan baabeen, Puntland lama aqooniyo xarfahan haatan soo baxay. Bartada Talyaaniga horaa buugi noo dhacay, buundarigii gaaladu dhigeen waa bartii hore ninkii beer ninkale doonaya hayska soo baxabaan. Kaasidaasaan uga hadlo. Markan reerkan Soomaalilan deggan ee harti laba lugoodiyeyna waan hadlay. Haddii aan garaadkii dhammaanoon garashadii suulin, laangebi ku taal geel bahluwaa ku lan jiray, hartow labada geedeed fadhida go'e miduun aamin, oo laba gacmood waa bale geesi isugu weeco, waa goob colaadeed halkaad galabta joogtahay, ha ku goosmi waa lagu gubtaa laba gardaymoodaba. Waa tii dhacday iyaduna. Dhulka sidaasaan u taariikheeyeyo, wixii aan idhi halkan ka wada sheegi maaye, dhulka sidaasaan u taariikheeyey. Seefta bannaanta wixii uu yidhi iyo waxaan ka idhi iyo arrimo badani waa jiraan, laakiin galabta intaasaan ku gaabsanayaa eray Soomaalidu had iyo jeer sidaa aan laguna dhaqmin unbaan raacinayaa waxa weeye, dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho, qof waliba afkiisa buu ka yidhaa, haddana kii sidan lahaabaa dagaalkii wada. Ereygaasaan ku mursiyeynayaa, wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.